waxaan idin tusina waxay tahay waa inuu jiro waa inuu jiraaraado waa inuu jiro madarasadaada wax ummadda ay ku soo jiidan karto macalin baa waxaan ku dhahay su-aalahan weydiiya ka mid tahay sharci ku degsan yahay oo ardada markaad lagu keena abartid oo aan ciqaab kaliya ahayn madarasa waa inay leedahay wax ay ilmuhu helaan iyo waxay waayaan lakin haddaan waxba oolin maxay dhahan faaqadu shayin qur-aan buu gafay shan orod buu leeyahay uu soo dahay tooma ku dhifan waxaas waa inaa hore adeyba jirta hore u sheegay marka sharciga ciqaab kaliya ma aha waa inuu qofku waxna helaa waxna waaya insha allah waxaan geli doonaa marka inaan buug yaroo aan ku tala garan idinla shaagiray aan sharaxo insha allahu buuggaas waxaan filaya ardada qaalbaba hadda arkay nin baa soo helo suuqa soo gatay buug saa u weyn ma waa yaryahay magaciisa intu ku qoran waad aragtaa marka saas ma weyna waa dhex geli doonaa shukrisagala kheyr waan sharixi doonaa insha allahu wuxuu ka turjumayana dhexdiisaa ka hadli doontaa insha allah waa ka hadli doonaa waa waxyaalaha califaadka ilmaha wax loo qoraa halkan waxaan ku horeynayaa marka si calif uu qoran yahay ama dadka ugu kala isticmaalaan waad arkaysaan hadda kan oo kaleeto hamzuu ka bilaabmaya waa laba qaacido jirta hadda adduunka oo culummadu ay u qaybsan yihiin ma hamzaan ka bilaaba mise calif baan ka bilaabaa waana sheeke aad weyn maclumaadka laga qaarinayso wey qaarin og yihiin macluumaadka qaarkood hadda aad u og tahay inaad walaalka weyn baa laga yaaba marka ha u arkin wax lagu soo celishay iska caadi weyn marka anaga buga alisba ka bilaabmaa laakiin culummadu ma qabtaa inaan hamse wax laga bilaabo waxaa ka mid a culmmada hamsada aaminsan oo in hamse wax laga bilaabo sheekh anaga weyn allah xifdiya shacbiga cali sufi o kaleeto wuxuu ku leeyahy alif hamse dheh alif isku dhihin marka kitaab baa jira inta aan ku soo bandhigay oo la dhaho alalifaat nin baa qoray internet ugu jaba waad ka heli kartaan wuxuu ku difaacaya alifku asal yahay alifku xaraf tiro taagan u yahay iyo meesha uu ka soo jeedo nebi sal sl uu ka hadlaya qur-aanka fadligiisa muxuu dhahay alif iyo laam iyo miim sukmatin nabi sal lay slam marka qolaa waxay dhahen xarfu waa labaatan sideedoo alif ma soo galo maxaa dhacay waxay dhahen marka la qaybinaya tajwiidka axkaamu nuunu saakina tan weyn labatan sideed xaraf weyn haye idqaam iyo idhaar iyo maba soo galaba haye adugu waxay dhaheen labaatan sideed xarf mar alif muu jiraba laakiin waxaa lagu yihi wax balaayaa inaad tajwiid ku soo koobteen axkaam nuunu saakina oo tawiin kale iyo miim saakina oo aad muduudi iyo wax ba hilmaanteen si kastaa ahaatee alifku waa xaraf jira haddaad tidhaahdo akhri awaailu suuratu baqaro alif laam buu ka bilaabaya soma alif kama tegi karo marka alifku xaraf jira culummada qabta inuusu jirin oo hamse laga bilaabana culumadaarkooda leeyihiin cidna ma qabsanayso waxaas u dhahay waxay tahay inaan difaaca rana alif ka bilaabay laakiin haddaan dib ugu laabto tartiibu alifaadkan meesha ku yaalla ma aha saanu alif u naqaano kale inuu qoran yahay hadda kan wuxuu ka bilaabmaya alif yaan ku dhammaanay soma mid kale jiro ka bilaabmaya alif oo qayn ku dhammaanaya waxaan iskale waxaan filayaa saa xarfahan waxaan u sameeyaan filayaa khaliil ibn axmed alfaraahidi wuxuu raacaya xarfaha si u dhawaaqayaan inay soo baxayaan dad kalea jiro ka bilaabay alif shiin buu ku dhammaanaya dad kale jiro ka bilaabay yowna cayn alif bay ku dhamay ugu dambaysiiyeenba marka haddaad ogtahay waxa laga yaaba walaalkaa macalin ummadu qur-aan sura soo degtay yahay mbaal wadaha qur-aanka iyo alifka iyo fataxa kee soo hordegay alif soo hordegu yihi marka ma ahane alifkani waa cibaaro oo loo maro xarafaha si kala duwana loo qoro mashaariq lacarab iyo maqaaritu way kala leeyihiin annagu mashaariqdan la soconaa badanaaba maqaari wa cara si xarfaha qur-aanna waa naga duwan tahay dhanka tay umbarankana waa buu ka bilaabay hamzu ku dhameeyey alif baa ka horeeya hamza ugu dambeeya mid kale baa buu ka bilaabay hamzu ku dhameeyey markaa saasay ku socotay hal majira tiro badan yihiin boqolaan nooc baa loo qoray laakiin anuu hal nooc waan naqaanaa kaasaan ku soconaana dhibna maala keenadaas ka haysanayna ilahay noo barakay subxaana wa tacaala
waxa markaa dib aan hadda bilaabo waxa loo yaqaano ilmaha anaga maxaa u diiday inay ka saxbartaan ama ay ku cuslaatay waa iska farsamo xumo wax weyn ma aha waa tii hadduu sheekhu ka hadlayay Yurub iyo Ameerika ma waxa la baraa xarfaha loo yaqaano A to Z waxay ku qaataa 3 sano waa alfabet ingiriiska A B C D 3 sano la baraa xaraf iyo dhay laga soo jaray isagoo weyn isagoo yar dhawaaqaysi soo isku bedelo waxaas waqti looga qaadaa waqti ka qaadna maahan waa shay loo baahan yahay oo ay tahay in qof kasta uu ku baraarugo markuu arko dhibaato taagan raalada xarafka isaga dhaxyay marka xarfahan waa meesha wax ka bilaabmaan waxna ku dhamaadaan oo ay alf wax nooga halaabeen laba shay ku didaal marka ardadaada inuu taa alif sax yaqaano dhawaaqis xarfiin inuu kala yaqaano laakiin alif maanta uu bobsi alif maala baa waxaana taa waxaan ku soo baray in sheegay yaa hoos kula balay hadii quraanka ila tagay waa laga waayay hoos kula balay yaa qodar dib aragtay taa oo laga soo waayaba ha banu safar khafiri ma keelis ardagii yaa hoos kula balay baan baray kitaabku furay naga taa ka waayay okay suurta quraash baan geeyay meesha ugu saxda bilaabaya yaa aanu ku arkay wuxuu too garawayaba waya saanu qoran ha buu qoran ma jiro sheekh qoran ma jiro adoo looma sheego sheekhu baran doonaa buu leey ma loo waxyoonaya ardayada lagu keenay adaa laga rabaa inaad min bidaayla nihaaya wixii aad taqaanay aad bartid wixii aad aqoonin dhibaato ma la way dhacdaa macluumaad uu soo gaaban yahay oo quraan loo aan ku soo baranay qof wuxuu yar buu iska yaqaanaa laakiin macallimiinta qaarkood meeshooda ma dhaafaan bartii uu yaqaanay bartii uu fadhinaya waxaan dhahnaa laba macallim Soomaali soo marto aanu la yaqaano nin ka mid ah jusacmo quraan ka yaqaanay arday loo keenay dugsiga waa qabtay waa macallin quraan jusacmo soo yaqaanaa waa arday jusacmo gaaro madax ku dhufta ayaa wada shaydaanka ilmuhu iga fidnaynaa diin marba kale aa oo qeyliya magaas aan laga wada mid ka jusacmo quraan ka yaqaanay baadiyo soo maray waxa arkay cidda meel degan oo jees baa loo yaqaan guriga isku xiran dugsiga ma haystaan waxa dugsiga ma leeyin anaa macallin oo yiri anaa idin qaanay dugsiga haye ilmuhu jusacmo dhameeyeen neef neef ariga la siiyaa macallinka ariga soo arursaday bil fasax uu qaatay xertii uu aaday wuxu sababa jusaara soo bartay taban soo taban ariga aanu yimid faar badan u dhameeyey ariga soo arursaday bil fasax uudana qaatay qasab waxa loo soo bartay saas asay qoraa ismaan inuu qoraa wada dhameeyey asagiiba marka adiga maxaa ku deeyay hore u socota marka internet-ka gal meelahan wareeg jaamacad gal dugsigaan ku furnaanaya laakiin meeshii aan fadhiyay samata uurka fadhinaya hore u dhaqaaqi mayo ma shaqeynayso waa waxna baabashay weeyaan maanta cilmi waa la fuday internet u dhex yaala aad buu sahlan yahay waxyaalaha wax naga halaynaya oo noogu badan waa labada shay aqoon yarida iyo culture-ka ku soo barano xanaa ku dhisnaa waxa ogtihiin nabi sallallahu alayhi wasallam ummadan asaga macallinkii ugu horeeyay quraanka baray ahaa waligiisna qof xataa marar baa xinini xayawaan midna sida caayisha tiri radiyallahu anha adaa macallim tahana waxa laga raayaa ku hortaa naxariis ka bilowdid waxa jira marka wax la dhigayo ama wax la tarbiyeynayo dhowr wado oo la maro waxa kamid ah wax loo yaqaano atarhiib ama targhiib qof ardayga inaad cabsi ku bartid iyo cabsigulin daga saxo soo barna weeyaan ama inaad naxariis iyo soo jiidasho ku bartid iyo wax ballanqaad iyo jeclaysiin ama labadoo isku daray ha ama labadoo la isku daray marka macallimiintu waana waalid waana waana macallimiin waa murabbiin halkan waxa ku yaala marka wuxuu leeyahay dadka ka hadla isluugey tarbiyo wax lagu sameynayo inaad tarqiib isticmaashaa ka hor tarbiyadkan isticmaasho in qofka cabsi wax ka fiican inaad horta isticmaashid inaad soo jiidasho iyo haddii aad la kuran yahay wax ballanqaad iyo jacayl aad samaysid